السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صدو هذا ولا الإدريك وين السلام يا and man انت كو حلن جنلك من صدو وين يا انت كو عسوب جروبك تلغرام صدو وين يونا and حوغا عواب وين كل مشغولنا مرحلة جرى أول عشرة دينا ميز سنستاقن او نصعنا يا معنك يا حوغا مشغولة and ان شاء الله ما انتو حربنا ينو مبرنا الشهر عشر كان ميش من نوو سعينا نكسي قارنا انت عشرة قدق لين اي فافالة بحيان نوكع سنين عدمان انت عصوب ان اي شانتك سبسكرايب ساران ان شاء الله ايسان ليرسن وحبر الشدن دتك ولا لا سيد بلاش كلو برايو ان سيو قبيان ان شاء الله وحبر الشدن دو الله كويد مايو اي ولا الله دو سيو قبيان سي او فايدستان جانل كلمات قراء وطحنا دان مرو البا وحي مهم كوية هاي نعب قاس كهلو لكن مهم كل هي إن ولا على سي حرية السوق أو شخص تقل صوص صعب والله هل ضر حكى دي جماعة تدوس مين عيو أنا وحي تهف حد أخلاق دي سنة اسمه بس كحدا نوكل اسمه علمي نوكل اسمه ده تصير بحكي له بها مجرى and ده بضل واحد جرى علمي and هايسته then struggle دي بقى تونا كسورا صوب واحد ودك دقيان صوب واحد إن هالما نكون تجرم بيربان صوب واحد هاي aan ka fiirsasho badan ma leh suuq iska galayaan suuqani wuxuu baahan yahay mas'uuliyad badan buu baahan yahay waliba IQ option marka aniga dad mararka qaar wax dhaaf IQ option waa khatar cadeema hadii san abdagu iska ilaalin uu ku khasaaray khasaaradii soo boqol koob waxna qayaa runtii hadii loo sheego wuxuu leeyahay maxaa suuqa khasaaro uu tilmaamaysaa oo aniga miyaad iga badisaa aniga ma iga badisaa waa khasaaro suuqan qofkii ma taqaanayee boqolkiiba sideetan hal mar dhaawac faa'iido baa sameynaya oo lacagtiisa ku wada gala ama boqol doolar akoon kugu jiray ama ma taqaan khatar cadeema waay and guys marka ka fiirsashada say u baahan tahay in riskiga la iska ilaaliyo risk management in isticmaalo iyo waxyaabo kale maanta waxaan rabnaa insha Allah market structure ka in qaabismeed suuq oo mar kasta aan kaga soo hadlay barteeda YouTube ka ayaan dhabaa si fudud in la fahmo qarkii wali ma idan fahsanadin insha Allah market structure ku wax kala maaha insha Allah qofka duu fahmo suuqani ma jaha korob u socda oo bull market miya bull market waxa la dhahaa uptrend suuq markuu yaajo oo buy u haysto insha Allah atoo sameynaya impulse correction impulse dhaqaaqa iyo downtrend oo ah jaho sell ah ama hoos miyuu u socdaa insha Allah inuu fahmo iyo mid ka saddexaad oo ranging kana aad iyo aad u jecelahay oo ina fursadaha ina ka faa'iideysano deynna kuliyada and Healy Academy oo ah correction ka qiimaha markuu galo ranging ayaa loo yaqaanaa insha Allah ama bull back ama retracement sumaad magacay badan baa ku soo aroray insha Allah iyo suuq qariiban oo inuu naqaan choppy market markuu choppy yahay inagu kama ganacsanayna insha Allah waynu iskaga baxaynaa sababtoo ah waxaanu eegayna wax waa qiimaha wuxuu sameynayaa and candle awooddoodu daciif ay tahay insha Allah and tusaale oo kala daan soo candle kasas waa wuxuu sameynayaa so wuxuu sameynayaa seemo dadder oo wuliyoodi abid kod la arkay okay qiimuhu maanta dhan saas u sameynaya hadduu bullish yahayna candle-ku bullish wa soo baranay faaido ee candle-da waa baran doontaa insha Allah candle-da xiisadda kale aynu ku baranayna hadduu bullish yahayna saas ayuu sameynayaa maanta dhan qiimuhu maanta dhan sidaas ayuu sameynayaa okay choppy-ga when waa qarkiina waa aragtay ayaa filay choppy market is very very dangerous guys marka sababtu waxa saa qiimuhu sameynayaa waxa waa qiimaha ever waa suuqa si mid wax dhaqaaqa male wax dadka kuma jiraan soo lacagta ku aamini kartid ta kale saasaba ku xidhmaan boodboodka ayaa kaaga daran sababtu kaandalada seenaha u sameynaa wax boodboodku u sameynayo qiimahan yaa tusaale qiimi wuxuu sameynayaa dadqaq qiimahan wuxuu sameynayaa dadqaq saasa u sorry dadqaq saasa ayuu sameynayaa
دقائق صار أيو سمينا يا إن شاء الله وحو سمينا يا دقائق ساسا قيمي وبوذي يا الكاسو تغي يا وصول لابنا يا وبوذي يا وبوذي يا وقفك حتى سيكولوجيك اللي أمو فعلا مرحو قيمة ساسا سمينا إلا أو هالكاكو حلمو وطبين وكا دا سوعي لو يري shopping market because ma fadhiyo waya candle ka qiimaha gashanaysid ma fadhiyo waya hadii aad candle ka halkaan boodbood aad dad $10 ka halka yani kasato oo mid taqaanay aad isdahdo u raac qiimaha qiimaha marku boodbood aan qiimaha waa taqaala oo koho oo soo boodbooday waa buy suma buy waa sabto qiimaha marku halka boodboodayo buy ayuu candle ka yahay qosof waxaan baran doonaa candle-ka bullish-ka inuu ku furmo baran doonaa insha Allah candle-da saan marku qiimaha sameeyna waayo candle-ka buy ayuu sii xijisnaa adoo waxa leedahay buy waa candle-kan kadib waxaan ku sameeynaa suusa u boodboodaya oo soo laabanaya halkan ku xirmaya wuxuu ku xirmaya bearish ayuu ku xirmaya soo adiga halkaas waxa ku jirtaa minus soo lacagtaada halkaas uga shabay whatever aad lacagta gelisay ahaada $25 whatever sal $25 kaag halkaas waa ku loss price because suuqan ma fadhiyo okay okay uptrend kana wax kale ma abdii qali uptrend qiimaha waa marku sameynayo and qiimaha daqiiq ayuu sameynaya kadib wuxuu galayaa waxa loo yaqaan ranging ama correction masina way qiimo mujir iska dhaqaaqay kadib wax sameeyna dhaqaaq okay waxa waxa marka ina saab barno insha Allah waa muhiim insha Allah idilkeen okay saasu qiimo sameeyna marka 1 2 3 okay marka uptrend ayaa la dhaha jihada wuxuu haystaa kor ayuu haystaa hadii saa lagu dhaana dafahan qiimo waa ka impulse correction impulse okay labadaba hadda ku dhawaa inaad fahmi karto insha Allah marka sababtu qiimaha sida uu sameeynaayna waa inuu qiimuhu markasta psychological factor markuu masiinadan u galaayo waa in qofku su diyaariya habku kaga faa'iideysanayo waana markay inuu dheen suuq jaha kore heesto waa suuq bullish markay inuu dheen waa insha Allah okay suuq bullish waa markay inuu dheen waa isku qofku inuu ka faa'iideysto si akhlaaq leh asoo isticmaalaya risk management inuu qiimaha galo sababtoo ah qiimo dhaqaaq sameeyay markuu nasto nasitaanka ranging ayaa loo yaqaan insha Allah baran doontaan iyo habka ku ogaan karno by the way dad meeshan inuu wax bartaan ma uu imaanba inay wax faa'iideystaan dood iyo qadabac iyo bataqaanaaye ka daba shaqeys iyo ay u yimaadeen waxa waa dadkaas camalna waxa waa wallahi aniga hadalkay iga qura wixii faa'iido wixii adduunkana waxba kuma soo yani qofku inuu wax soo kordhiyo moqt waa inuu qofku Soomaaliga ah walaalis wax ku soo kordhiyo qof hadaa aragto qofku walaalis wax ku soo kordhinayo rabaa inuu mutaqaan inqilaabo qofkaas amal brother and sisters kaga fogaada boys and girls kaga fogaada walaa wuxuu idin taray male wallahi ya mustaqbalkiinu inuu ku dheela asana halkaas u fadhiisanaya ya dad badan oo waxaan bulshada loo hayaa ka xun ayaa jira ama adeegan ama bilaash loogu qabto ama mutaqanaaya lacag loogu qabto oo maanta waynu ognahay waxbarashooyinka socda kulli qof bilaash wax kugu baraa ma leh laasoo tahayna anagoon we try for the best in ardayda Soomaaliyeed waxbarashada ka caagan inaynu u yeerno waxbarno si mutaqanaa dar ilaahay rabadaanka dartiis dadka xun baaba jiraba okay oo rabin dadkan wax la baro oo u fiirsada idinka la beeni ma sheegayo marka dadkaas iska ilaaliya aqoorsanada yani ilaahay ma idin hoos geeyay waxa ugu baahdeen laakiin iska ilaaliya maskaxdeeda ku wasaqan qofku waxa ku leeyimaad braad hal ah oo okay walaa wuxuu ku taraayna ma jirto waxa agna qof waxa wax ma taqaan haduu wax ku taraaya hata ha ku suluugsiyo wax laakiin ardaydan waa arday masaakiin waxa waa wax meesha uu yimaadeen ardaydu waxa jirto group lagu hayo wax barayo hal qof u barakiciyay aan shiiqi shariif marka wax waaye hadii qof sharaa uu sameeyo sameeyo de gulgood waa isla baxayaan maaha
dad masaakiin ah hadda ee sadeen waa casharadoodii laga tirtiray group laga saaray problem unbay soo kordhinaya mooye xal ma noqdo arday in la barakiciyo okay uptrain sidaas ayaa nidi okay downtrainkana waa isla sida un downtrainkana waa isla sida ardaydeedii oo soos u socdo qiimuhu laakiin waa seel saanu samaynaa impulse correction by the way correctionadu kulli wayn baran doonaa impulse correction impulse workers mujeeda ba down trend qiimaha marku sameynaa so on maanta la saas sameynaya ilaa uu jiho uu jihaas u beddesho wax soo celiya uu helo saas u socnaa marka waa kasa down trend up trend waa jihada marku kor u socdo qiimihii sidaan oo kale down trend oo marku jihada hoos u socdo insha Allah waynu baran doonaa waxyaabaha aan ranging-ka ayaa soo ah ranging-ku wax kale ma aha ranging hadda mal maqasho waa suuq ku jiro maseeno okay ranging ayaa loo yaqaan aan ardayda cusub markay imaanayaan way weydiyaa ranging qiimaha wax u yaqaan kaliya ranging marku ku jiro qiimo horizontal line ay u dhaxeeyo labada u dhaxeeya kaliya u bartay ma ogtaa ilaa wax bar ma lahayd dadkan saakiintan marka wax barta nimayo of kasta soo saar ranging wax u moodan kaliya qiimo inuu halka horizontal line ka kaliya uu saar sameeyna waa run ranging waa kaas oo macallinkiina ba saa hadda kor idin ku baray marku qiimuhu sameysaneen wax kala dheer ama fooqo kala dheer u sameysan uu kulli sameeya sidaada halka u jeedno hayga hayga uu sameeya low uu sameeya ranging waa dakala waxa soo harta qiimaha markuu ku jiro in trend line horizontal line ayaa kan loo yaqaanaa sagxadda hoose markuu iyo sagxadda sare uu qiimo trend line kan waa saas waa inuu saa u kala dheer yahay ka laftigiisa trend line kaas oo saana qiimaha aduu labada trend line laftigiisa sagxadda waa indhi barayso ma support resistance labada meelood markuu saa ugu dheelayna waa ranging kelima inuu hoos iyo kor la ku dheelaa gees xataa aduu ku dheelayo qiimuhu waa ranging anaguna weyn isticmaalnaa ranging ilaa uu soo jabsado okay ilaa uu soo jabsado marka dambe ranging ayaa loo yaqaana kanna ranging ayaa loo yaqaana ilaa uu labada gees meel u jabsado okay insha Allah waxaan baran doonaa lacagtaas meesha ka timaado aduu saan galo meeshu aadi karo insha Allah waxaan baranayna insha Allah choppy market kana waa kan aad ii sheegay oo kan dhaladan daciifka inu marka insha Allah si live ku tusaya marketka structure kiisa lacag qaar ayaan tagayna IQ option key waliba lacag qaar oo sameynaya inaan fiirino insha Allah horto IQ option bilahan sida u jeedno waa akhriyay waxaan waajib ah in qofka intuusan practice ka iyo waxaas inuu si tijaabiyo waxyaabaha suuqan ku qualify suuqyada u jeedno kulli maanta lacagaha qaar correction ku jiraan markuu correction qiimuhu ku jiro gabigiisaba waxay u jeedisaa in ranging uu galayo insha Allah ranging noo ina fahantaan waxa la jeedo okay hadda qiimahan ayaan tusaale idin ku siinaa insha Allah horta qiimuhu markastuu dhaqaaq sameeyo ardaydeedi markastuu qiimahan dhaqaaq soo sameeyo awooda u jeedaan wuxuu galayaa nasiinada uu galayo qof garan kara male ma nasiino saan ahba oo nasanayo oo kadib uu sii soconayo mise nasiino uu ku kala wareegaya uu qiimaha ku kala wareegaya number knows marka kaliya adiga adii barashada lagaaga baxay aqoonta inaad yeelato si aad u kala saarto hadda oo kale qiimaha wuxuu sameeyay fiiri dhaqaaq ayuu soo sameeyay kadib wuxuu galay W ga dadka aqoonta leh waxbay ka tarjumaysaa oo ah qiimaha inuu wareegayo 1 minute ka ahaa 2 minute ka 5 minute mar walba sababtoo ah
adiga si fiican marka lacagta u tahlilinaysaa horta marka soo gasho platform halkan day baashan si xataa san dhaho san dhaho san u kala hadii san u kaayahay wuxuu ma tahlilin kartid wax arkay dad badan oo baahalka xataa platform isticmaal halkan day halkan halkan mid dasan halka sa u kala jiido hadii aad ka dhigto mas maxaa tahlilisa xataa waay hadduu saa kaayahay wuxuu ma qaban kartid saas hadduu kaayahay wuxuu ma arkis lacagta saas maxaan it's very very ina wixii maxaa ani hadda tahliilin karaa waxbu walaal dad badan saas iigu soo diray sawiro waan arkaa waan la yaaba wixii waa mas waa maxaa tahay tahliilinta platformkaagu fiican yahay saan samee halkaas iyo halkaas saa u weynay si aad u aragto qiimihii si qurux badan okay marka haddana waxaan arkaynaa lacagtan markay dhaqaaq samaysa haddana correction inay gashay correctionnada insha allah waa idiin sheegayaa correctionnadu waa muhiim ardaygu inuu barto ani orda wax kale ma macalinkan ma isticmaalo structurekaas unbu isticmaalaa suuq uu bartay kadib uu ku trade gareeyaa si kalsooni 1 minute ahaado 2 minute ahaado okay batannadan marka waynu baran doonaa waynu baran doonaa laakiin waxa waajib nagu ah qof kasta arday hadda qiimahan hawa qiimaha uu soo dhaqaaqay dhaqaaq markuu sameeyey wuxuu galay button loo yaqaano double top okay ku baran doontaan chat buttonada ku baran doontaan insha allah double top wuxuu caddeynayaa qiimuhu laba taabasho hoos inuu dhaaf luwaayo xataa markuu dhaafko inuu qiimuhu laabanayo okay haddana wuxuu galay waxa loo yaqaano head and shoulder ardadu aad iyo aad ay u fahmeen qaarkood inay isticmaalaan wax kaleba strategiyadeenma head and shoulder wuxuu sheegayaa qiimuhu inuu laabana kuwan kulli waxay socdaan equal measure movement wax loo yaqaano intii in lamid inuu qiimuhu dhaqaaqay okay kanna sidoo kale inta in lamid inuu qiimuhu dhaqaaqay wuuna dhaqaaqaa waana kalsoonnada aynu ku isticmaalayno adeenunatedes aqoonta unbaa la idin baraya okay marka correctionku haddii aad aragto waa kana insha allah waa correction intaas qiimuhu ku jiro correction maxaa waaye correction waxa waaye markuu qiimuhu siman yahay oo kale hadda intaa mujeeda waa buy sell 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 buy sell buy sell buy waaye ma kala adko okay waa kuwana ma kala adko qiimuhu ma kala adko marka correctionnada ayaa sii kala baxaya insha allah casharaan ka diyaariya ayaan idiin soo gelinaya labada cashar ayaa maanta daawanaysaa insha allah correctionnadu waa waxyaabaha irregular correction wax ladhaha ayaa jiro oo kan uu ka mid yahay flat correction ayaa jiro oo kan uu ka mid yahay marka wareer marka ma idin ku noqonayso correctionnadu correctionnadu way badan yihiin cashar dhanaa ka diyaariya waa idiin soo dhigaya insha allah si bilaash uga faa'iidaysta wax bartana nima yaho wallaahi suuqan inaad wax barataan wax dhaamalowaa haddiida waxbaro adin hadda suuqan muxuu sameeyey dhaqaaq kadib muxuu sameeyey nasiinada waa kana correctionnadana aad bay u qurux badan yihiin kadibna dhaqaaq haddana nasiino yar ayuu halka ka galay haddana wuu dhaqaaqay okay soo jeed kadib intaas wixii dhaafsan wuxuu kaga jiraa correction oo marka suuqa aad leedahay range ayuu ku jiraa ilaa halka okay ilaahay halka muxuu ku jiraa ilaahay halka ilaa uu qiimahani isfurfuro wuxuu ku jirayaa correction ayuu ku jiraa waayo waa ranging halkaa laga bilaabo ani indhahayga baa la qabsaday wax indicator ima sheegayaan qiimaha halkaa laga bilaabo ilaahay halka waayo waxa indhahayga ayaa la qabsaday ani wax ii sheegaya male ranging ayuu ku jiraa insha allah dhexdooda waa ka faafaa'iidaysan karnaa ranging leftings lacag waa ka samayn karnaa anaan ina baraa insha allah haddaba ujeedinaa qiimahan wuxuu sameynayo wuxuu sameynayo dhaqaaq wuu nastay wuu dhaqaaq haddana nasiina yar waxaan kuwali flag yaa ladhaha flag waa baran doonaa batanadeena waayo oo sii sheegay qiimaha inuu sii soconaa nasiino waa correctionka kaas ayaa ladhaha mar haddaa maqasho correction waa kas impulse correction impulse correction impulse qiimuu sameynaa correctionku irregular correction waa jiraa incline decline waxa ladhahan waa jiraa oo qiimo intuu saas u dhaqaaqo haddana dhaqaaq uu kusoo wareego uu kusoo laabto haddana uu sameeyo nasiinadiisa uu sameeyo yaa badan la yaabtaan waa idii dhameeyan structure ahaan kadibna qiimo uu sii socdo okay
decline waa jiraa isna hoostan isla sidii buu sameynayaa wuu ku laabanayaa haddana wuxuu galaya inna siino kadib sii soconaa waad baranaysa insha allah deg deg ma jiro idinka waa la qabsi iyo dadaal bay u baahan tahay waxaan wax ma aha hal habeen in kugu imaanayo xadiis camal no maaha marka dadaal baa loo baahan yahay guys insha allah waxaan haddaad eegtaan hadda suuqan oo kale I love it wuu soo dhaqaaqay qiimo muxuu sameeyey nasiino ayuu galay wuu soo dhaqaaqay haddana muxuu galay correction waan baran doonaa correctionada kulli wuu soo dhaqaaqay haddana muxuu galay correction wuu soo dhaqaaqay haddana muxuu galay correction okay muxuu ku jiraa marka qiimaha downtrend wax loo yaqaano waa kan jihadi hoose ayuu haystaa okay markasta maxaa samaynaysaa fursada nasiinada markuu kasoo baxaya kasii faa'iidaysanaysaa markasta markuu kasoo baxayaa sii raacisa daqiiqadaha crossma tree waxaa doonta ka dhigo I don't care daqiiqadaha qofku waa inuu la qabsado asi 2 minute 3 minute practicekaaga ku xiran tahay inaad la qabsato adiga keliya inaad fahanto waa structureka suuqa markuu uptrend ku jiro markuu downtrend ku jiro iyo markuu correction ku jiro uu ranging suuq yahay mararka qaar suuqan ranging buu u kacaaba sida halkana u jeeda hadda ilaa iyo halkan wuxuu kaga jiraa halkan laga bilaabo ilaa iyo halkan ranjinkana adoo la jaanqaado unbaad fahmi kartaa ilaa uu ka baxaayo inaad la socoto qiimaha haddii kale lacagtaada ku waayeysaa waana xiliyada suuqan bigoosof waxaa keenaya buuqan badan 1 minute ayaa keenaya okay waxaa kusoo haro choppy marketka choppy marketka waa sidan oo kale in qiimihii uu saan sameynaya hadda oo kale meel u dhaqaaqo ma leh wada pause ayuu sameynaya maruu ka daraynana sidan waa idin tusaya insha allah waayo dhaqaaq dhan qiimaha ma leh daas idinma dhihin ujeeda boodboodkan oo kale ayuu sameynaya maruu ka daraynana waa idin tusaya insha allah markaasoo kale qiimaha adiga iska dhex gelin baraada ka bax suuqa maruu ka daraynana idin tusaya insha allah maruu ka daraynana rabaa oo fiiqida dheer sameyna kana waa dhaqaaq nasasho dhaqaaq maradaad fursadaha ugu imaado suuqa ma cafinaysa waxaan rabaa hadda inaa intuso qiimaha muxuu ku jiraa rangina ku jiraa uu kasoo baxay haddana rangi kasoo ma jeeda keliya maaha laba horisonto line oo sidaasoo kale inaad dhigatoo keliya aad dhahdo halkaa rangina ku jiraa halkana rangina ku jiraa maaha what about kan marka ku jiro kan laftigiisu waa range sidaa waa inaan u fahanno insha allah ardayda dhammaantood waa inay saa u fahmaan hob inaa waxaa fahmi doontaan ilaahay ay fududeeyo guys keliya qof kasta dadaalkiisu ku meel maraya meesha dadaalaa la isku dhaafaya xariif meeshana ku reegaya and ku reegaya waa kana choppiga this choppy also suuqa empty groove markuu sameynaya iyo dhaqaaqyada intaa taagan maruu ka daran yahay jira okay dhaqaaqyada intaa taagan muu sameynaya maruu ka daran yahay jira oo aan rabaa inaan si life in tuso lacagaa qaar waa sameeya lacagaa qaar xilluu suuqa eber yahay qofku bina-aadanku maruu horor yahay jiro suuqan guys waliba markuu suuqa faa'iidada 74ka iyo trade gareynina waxaana gaab ayaa la dhahay qiimaha wuxuu gaab baa dhacay okay waa kana wax dhaqaaq lahayn qiimuhu waa markuu furmaayo oo kale suuqa kan arda maasha allah waxaa jirta wax qoranta oo okay waa kana sumjidan waa choppy markuu qiimuhu yahay qiimuhu markuu choppy yahay laftigiis waa kan marka inaa hadda kala barataan ayaan rabaa insha allah waa kuwana qiimaha markuu saan yahay choppy waa fiiqyada dhaadheer uu sameynaa sidaad idin sheega choppy market ayaa ladhaha markaynu trade greynan inaynu u dhawaanayn inagu wax lacagna kama raadinayna qiimaha markuu saan yahay ee suuqa kaga baxisa haddaa lacagtaada hayn weydana gal no problem barbarad intaa ku jirtaa madax adagtiin inta wax barbaranaysa madax adagtiin
أكون في عن نك ش نك في عن وانك واحد مقلع أو وأكون أمرك. You see, this is what we call choppy market. Okay. Choppy يا لو يقانا. إما مكوسان سمعنا choppy market يا لو. واحد فصد أو نوع ربنا إنه إلى هاي أبو تي مشرو أو نكوف كتر الجرين كرام مشرو. دوب ماذا حدث؟ سمع إيش كان لو فيرنا؟ أنتوا بالبرد يا أنت أرض جوا ماذا حدث؟ هذا بضنا هل كان كهيو ماذا حدث؟ سوق على جلها هل ما هل مليون دولار إلا قسم يا الله. بروتوكول مكو سعنا يعني. كتشوب ماركت كو سيمبر بحس معنا قيمة. قيمة ميلا أوجا شمالا. شارع داكسي كنا سيل أوجا كنا باي أوجا لو تشون قلنا. أنت رجع عندنا وقت عمرك سامي يكون جيسنا وانا حسا وحن وكان دلو وي مركي سود مان وانا حسا وحن سي ابود بودا ان لايف كمركي وانا حي هل كان لغو ايمانا ادي كان دل كان سي لو بودا الى فير هل كان لما وا دك هل كسل ما انت لانا من الوح مرلاد البودا مرلاد البودا ادي دانا ايابا مركا اسكيل عليها قيمة مكسا يا تشوبي ماركت با سي لايف انا ايني تسوي ادوا كل واين تسوي ابترين واين تسوي قيمة كرو سعوة قيم خصوصا عند شوبي وعند رينجينج وعند واحد كلا يجيب بانتين ملا كل يوم مركب براكتس كريا رادية قيمة مركب ساس مين عين كدك تونا هذا إيد ما أنت لقى هذا كرسوق لأنه ما أمسين تكلمنا هل مدى إنه كبر قاعدنا والله سوقني هل فرصة دوا فرصة دوا ما إنا إنك برتين ما أنت أدي برتو ما أنت كأنت رقط وطبعاً دور الله كدك دا يومي قسم يك سوقنا سي أخلاق كبر تسح خراء سعنسا هواي تون دور ما يقولك لقى مهلا ضاح في فيسكا في جامعة كل كان في أتمينس وسوقنا أدمت غنا كوكل سونتا أكونتا أنا كوكل سون that's what we're running for guys وحبا لو أرداء أرداء إن لبرو بردو متشل واحد مليون لوس مينا والله بين ما دي شيء شو بقوله كل أدم الناس مش العك تدو أنا هزت لو لو تدك مركها هف إيجنا العجها مالجلين تكشف مينا وضد العجو ده هاي تدك هسلبر برد إيجنا أدي ما أنت أدي قعدت هاي so كرسوني ده آمن لعكت هذا كترد قري لو أتكا دور الله سوق السوق وحسابتهم ما يبرال هوا حنقل تاعي من كم دولار هذا متشلو impossible وأنا تاعي ده هاي متشتو إن تسميسان كم دولار لو أتون فيرنا ده وحكتهم بيان وخمار يستعمل بختي نسيب فيرنا كل أخلاق بسوق الله patience is the keys guys عندي أو patience استعمالين لازم chat كنا وين استعمال دونا waxyaaba marku chat ka saayaa wareer waay oo qofka wuxuu isdhigi kara qofku wuxuu isdhigi kara waxan maxaa waxan waa waay wax kale ma hada qiimahan marku isticmaalayno train line scan online scan aad u isticmaalaa kanayaan aad u isticmaalaa qiimaha san dhano badana qiimaha head and shoulder ku retest waxa la ayuu sameeyaa retest waa maxay inuu qiimuhu soo laabto retest waa maxay qiimaha marku saa u soo jabsado inu fursad kale dadka siiyo retestiga fursadaas marku halkaan noogu soo laabto waxaan sugeynaa confirmation candlestick oo awood badan sidaa dadkan u nisiye engulfing-ka kadib qiimaha waa soo raacaysa no problem retest ka sa yalla inshaal wa barneyna inshaal patanada in barneyna and waan wax qiimuhu sameeyo markasta markasta of course yes markasta waa graph design wax loo yaqaan uu sameeyaa qiimuhu design qurux badan oo dadkii in lahood la qabsaday ay kaga faa'iideystaan qofkan garan leena halkan uu buy u sii galay ma yaqaan qiimaha inuu garab sameystay garab kala sameystay madax sameystay ma yaqaan waa indhis lama qabsan halkan ma garanayo labo bottom inuu sameysto qiimuhu uu saadaalin wado oo ah in qiimuhu halka jabsan karo ma yaqaan halka guys hope inaad inta ka faa'iideen maanta and أدل الله يسنا باش إلهي كشكري كلية ذلك يا برد دواك guys واق وما حش قد قلي سوق مركو كستو ماله كل باك وسمينا يا مركز تبقي مو مسك صدق يا قاعد هذا سانو كلا correction أيو أهل ريتست أيو أهل ريتست يوم كسمينا كان لا نقص أي مشكلة يا نسينا ذا مركو كجرينا ومركنا وكل هذا وكل واقع الكامر دافع مو جدا سانو هانا يا قيمة حب سمينا يا سامو سمينا فكنو إيمانا يا أدورو مرلاد بنقنا يا سامو سمينا أوكي ونسن نسينو يوكو جهاز سوكو جهاز هو سيستوى أوكي جايز كا
بس يا ربا إن شاء الله أنت لقب سنة سان عندي هنا لقب سنة يان أنا هو لقب صدي من كل متقنا وكل العلم وأنا ضفر وأنا متقنا وأنا برتاي إنك برك هتك دقن أنت لقب سنة سين براتكال براتكال دقلية and كل العلية حياة بدنا أشلو evolve نحن لا أشلو حتى برندون أو أه هذا إنه سهل كان إنه كل ما أنا مودسوس هدو قيمة دقائق سمايو أو بسنا أو سان سمايو لفتيسة إنه سوق لا كان قادم فهنو and meshu aad ay hadana si aynu ula soo daadan okay ama inuu sidiisa xayaab badan baa jira inshaallah qofka loo baahan inuu qiimaha ku sameeyo IQ option is very simple guys sometimes dadku way ku adkaan kartaa inay fahmaan and dadna ilaahay baa u fududeeyba and qiimahaana wax kale ma aha dadaal un baa u baahan tahay inaad ku celiso kadibna aad sugto qiimaha wuxuu ku sameeyna farshaxanka ku sameeyna aad sugto and waa muhiim qiimahan u kaadinaysa qiimahan u dhaqaaqay soo laabanaysa san muslimaan san duu sameeyo ma xariijinka intuu ku jiro inaad samaysto ku kasoo bixi qiimaha aad soo raacdo baa xariijinka laftigiisa xariijinada laftigooda fursad ay inuu arkayna insha Allah sida kan uu hadda noogu sheegay inuu soo laabanaa qiimaha kan noogu sheegay inuu soo laabanaa kan uu ku jiro hadda waxaan noo sheegi karo ayaan rabnaa inaan aragno insha Allah okay duu halkaas ku soo laabanaayno meesheeda du correction ka soo gelayna oo halkaasna si aan ula socono dadaqanka qiimaha oo marka inta sinin ku filanta insha Allah aan lacag badan baa jira oo aad iyo aad iskuul la socda oo loo baahay ardayga inuu fiiri fursado fiican lacagtan oo kala hadda waxay ku jirtaa oo waxa inaad fahantaan oo muhiim lacagtan oo kala hadda waxay ku jirtaa by the way annaga train lines ka in aad isticmaalayna insha Allah train lines ka in aad isticmaalayna ee lines ka waa agabka kale in ku ayaa mar qaar ayuu idif dhex jirjaa waxyaabaha sameynayaan waxa taa maxay sameynaysaa soo jabsatalka annagu fursad ayaan noogu banaan inaanu qiimaha sii raacno boqolkiiba sagaashan halkan okay halkan oo dhan hadda waxay ku jirtaa range ayay ku jirtaa markasta range kugu jiro la jaanqaad buu kaaga baahayaa haddii kale wax waaye ma fahmaysid qiimaha wuxuu sameeyaa waa haddii aad la jaanqaado qiimaha halkan oo kale marku qiimuhu halka kaaga soo laaban waayo waad birtaada waa qaadanaysaa halkan waa iska ilaawisa halkan waa soconaysa ku san sameeyo oo kale m waa ayadana m okay m waa m tan waxa ku sheegaysa m waa halkan koob laba taabasho fursad waxa ku sheegaysa qiimaha inuu laabana yaani in shifaasul inuu yahay qiimo m m w zigzag waxyaabaha kullu waa baran doonaa insha Allah okay qiimuhu soo laabta haddana waxa ku jawaabo qiimihi halkan buu ku yimahab inuu qiimo bisna guys this is not easy but of course adii indihiin la qabsadaan waa you can do it guys insha Allah ka hope in aad fahanteen casharkan xeer badan in aad rajaynayo dhamaantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka channelka uu subscribe ka laga la daalo in si waxyaabo badan in ku imaadaan oo kaga faa'iideysatay suuqan iyo suuq walba insha Allah aqoontan ka inta rabtana kursooyinka oo ila soo xiriir karaan kursooyin waa la hayaa insha Allah een kursooyin habaysan een inta mudana mentorship rabto akoomado in loo koriyo rabtana u taqanahay ayagana welcome ila soo xiriir karaan insha Allah khair badan aad rajaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh channel ka share gree subscribe tan saar insha Allah ma sintee